munaasabadani oo ahayd mid lagu daafurayay amba xariga laga jiraayay Technoc oo ah dugsi ka shaqeyn doona barista IT-ga oo si heer caalami ah loo barayo dhalinyarada Soomaaliland iyadoo inta badan wadamo shisheeye loo tigi jiray IT-ga hadda ay Technoc ay dalka keentay waxaana munaasabadaasi xariga laga jiraayay ka soo qayb galay wasiirro ka tirsan xukuumadda Soomaaliland maamulka dugsigaasi arday iyo marti sharaf kale oo aad u tiro badan ugu horeyn waxa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha dugsiga Technoc oo isagu ka sheekeeyay marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray dugsigani Technocs waxay kaga duwan tahay akademiyadihii hore ee Soomaaliland ka jiray dhammaan koorsada ay bixinayso waa international standards waxaan ugu haysanaa license sida Cisco course oo kala ah CCNA, CCMB iyo CCI oo waliba Microsoft Certified Professional ah oo kala ah MCSA, MCSE taasoo ardayda u buuxisa shuruudaha iyo waajibaadka loogu talagalay ay International Professional Certificate ay heli doonaan. Halkaas oo ay ka doonaan 10 iyo 12 khubaro aad ugu ah tiknoolajiyada sida Anshu Maxmed, Imran Cali iyo Aasif iyo Anubal intuba ay bixi doonaan koorsyada aynuna ay sahli doonaan tiknoolajiga ay keenay Soomaaliland inuu inoo sahlo in aynu sameyno imtixaanadii aynu u tegi jirnay dibadaha ee biometric testka ahaa ee Netherland aynu halkan ku samayn doono. Waxyaalaha kale ay noo keeneen waxaa ka mid ah ama aan meesha ka ay suuragelinay Microsoft Labs, Cisco routers, Cisco switches, Cisco firewall, Cisco wireless, Microsoft Server 10th generation oo ah 40 core 15TB capacity-goodu yahay oo ah state of the art oo ah tiknoolajiyada maanta adduunka laga isticmaalo. Ujeedada ugu weyn aan u hirgelinay Technocs waxay tahay ama Hayd Academy labadaba waanu nahay in aan jiilka dambe ee soo kacaya ay ka helaan waxyaalihii ay u dhoofi jireen Soomaaliland, ama ha noqoto tiknoolajiyad, ama ha noqoto language supports, intaba aanu halkan isugu keenno. Halka aad baan idin salaamayaa, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Dhankooga waxa iyaguna hadalkaysa kala daba qaatay wasiiradii ka tirsanaa xukuumadda Soomaaliland oo kala ahaa wasiirka wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknoolajiyadda Soomaaliland, wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha, wasiirka wasaaradda dastuurka iyo xiriirka golayaasha. Waxaana soo dhaweeyeen dugsigani Technoc oo ah dugsi loo doonan jiray waxbarashada IT-ga wadamada shisheeye balse hadda laga helayo magaalada Hargeysa. Iyagoo ka hadlaya wasiiradu ayaa waxay yidhaahdeen howlahan lagu soo kordhiyay tiknoolajiga waxay ahayd wax aad iyo aad iyo aad loogu baahan yahay waddanka u baahan yahay. Waxaan leeyahay Ilaahay cidii ka soo shaqaysa wajisa ay wax ka siiyo dadkanu inay professional noqdaan. Dadka hooyaan imika iskuullada wada galeen marka horeba waxaan ugu yaraa macaahidda farsamada gacanta waan ugu yaray kii tiknoolajiguna waa inoo raacay. Taasu ka jawaab mina kaa runaanti oo wax lagu farxay aad baan u soo dhaweynaynaa. Waana hawl aad iyo aad u muhiim ah. Way jiraan macaahid hore idinkuna fiilkaas aad ka istiqaab noqonaysaa wasaarad ahaan aad baan idin soo dhaweynaynaa. In badan waxaa la sheegaa in uu Brightford-ga aad hormaray sida isgaarsiinta ICT-da sida wasiirka hore uu sheegay waxaabay ka hormartay wax ka mid ah siyaasadda dowladda oo ah in la yareeyo regulationiska shuruudda qofka lagu xidhayo. Maanta macadkaas midku sameynayay namu soo marin waxaa la xajuurshay laakiin saasaan u soo dhaweynayna waa maxay siyaasaddu maadaama Italkiinu yar yahay oo ayna dowladdu wax badan qaban karayn ha la soo dhaweeyo cid kasta oo sameynaysa maalgashi. Aad baan ugu faraxsanahay inay runtii maxadkani uu waxa weeye yahay maxad qualificationkiisu la isku hallayn karo weliba halka uu ku dambeynayo oo waddanka Netherland oo aan aqoon u leeyahay wixii uu sertifikaat gareeyo ee uu maxaa lahaay inay yihiin wax sugan taana waxa weeyaan waan runtii waan uga mahadcelinayaa waana wax la isku halayn karo. Xamse Jaamac Xuseen
حمسة وو ستار تيفي هرقيسا.